wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta magaalada aroos mareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi waxa ay ka furtay barnaamijka xasilinta galmudug ee abaaraya dhanka amniga iyo dhismayaasha degmooyinka ama maamulada degmooyinka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan uu samareeb nooga soo diray. barnaamijkan looga hadlayo xasilinta deegaanada galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada dhuuse mareebe, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha galmudug, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga galmudug saraakiil ciidan iyo sidoo kale hama oo ka socday xafiiska siyaasadda ee qaramada midoobay. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug maxamed xayir nuur ayaa daah furay barnaamijka, waxa uuna sheegay in muhiimadda shirkan uu leeyahay ay tahay sidii looga fakari lahaa xasilinta meelaha lagala wareego maleeshiyaadka Al-Shabaab. in aan hal qolo aysan iska soo abaabulin ee loo yeero wasiirada ku shaqada leh xildhibaanada degmooyinka, qof walbana uu ka dhiibto afkaarta uu leeyahay ee ugu habboon halkaas, sidii loogu helin lahaa xal waara, loogu heli lahaa dhinac kasto ay tahaba. saa aweyd waxay keentay marka in halkaa la isugu kiniyaro maantay aad ugu timaadaa isugu timaadaan shirkan oo maanta iyo beri socon doona. wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga galmudug Xaaji Mahad ayaa waxa uu sheegay in xasilintu ay tahay faa'iidooyinka ka dambeeya amniga, wasaaradda amniguna ay ku dadaali doonto in ay meelo badan ka howlgasho isla markaana ay ka fuliso howlo amniga lagu xaqiijinayo. xasilintu waa faa'iidada ka dambeysa amniga. marka hore amni in la helo weeyaan, haddaanna wasaaradda amnigana waxaan ku dadaalaynaa goobo badan oo galmudug ah inaannu ka fulinno amnigii si xasilintu kadib ay nooga dabamarto oo golihii deegaanka loo dhiso. agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Sacdiyo Saylac ayaa waxa ay ka hadashay hannaanka xasilinta galmudug halka uu marayo iminka. ka bilowday barnaamijka xasilinta iyadoo ay naga gacan siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-ada kale oo baartinarka ah barnaamijka. gunta laga leeyahayna waxay tahay in si loo dhiso councilkii magaaladii la geeyay xasilin, maxaan ku raadaa ay laga shaqeeyo barnaamijyada xasilinta loo diyaariyay dadka meelaha shabaabka gacantooda laga saaray. ugu dambeyn, hama oo ka socday xafiiska siyaasadda ee qaramada midoobay ee UNSOM ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in la qaban doono kulamo looga hadlayo arrimaha xasilinta. haddaba kulankan aan maanta qabanay ma ahaan doono kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyana ma ahaan doono, kuwo kale oo badan ayaa ahaan doona, ayaa imaan doona, oo ay muhiimaddu tahay in oo la helo tubta xasilinta galmudug. maxamed deeq cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuuse.